بسم الله الرحمن الرحيم وعنا ونحسن دا وذا ميل والبو كسر دو برنامج كفلان قيم تسياسة عالم كأحلى يدا نوكلات كدا وتدمر مرة عد الشو وسدح تمن كبش السديدات سنة كلا بكون لبعتني يسدح غيبت عن قدر بدن كقول وذا جد دنا وحاكم شحذ كود جيسي أو فرانسيسكو كجئ ريق macluumaad iyo falanqayn guud ahaaneed oo ku saabsan maxaa maraykanka la gudboon sideesi ruushka looga ilaalin karaa galbeedka afrika mar haddii laga saaray ciidankii faransiiska waxaa kaloo aan eegi doonnaa macluumaad gaar ahaaneed oo ku saabsan dhaqaalaha dowladda iiraan ay leedahay oo kuuriyada koonfureed laga wareejinayo loona wareejinayo dalka qatar maxaa arrintaasi ku hoos duugan wafdiga ka socda baarlamaanka ekowas ee ugu dambeyn go'aansaday in loo diro dalka niger iyo qodobo kale soo dhowaada mar kale kamid noqon saaxiibadeena aad baad u mahasan tahay warbixinta gaar ahaaneed ee ku saabsan fransiiska iyo shaxda loo degay si looga eryo ee qaaradda africa waan eegi doonaa laakiin aan soo koobo wararka ugu waaweyn caalamka baarlamaanka ecows <muchos> ayaa waxaa lagu waramayaa inu ugu dambeyn uu go-aansaday in ay guddi ay udiraan magaalada niyaami caasimada dalka niger waxayna la kulmi doonaan hogaamiyaasha afgambiga waxaanay kala hadli doonaan arrimo ay kamid yihiin idlaynta hanaan diblomaasiyadeed iyadoo loo marayo dhibaatadii ka dhalatay afgambigii loo geystay madaxweynihii talada hayay baarlamaanka ururka es ayaa sidan macluumaadkeenii duhurnimo i kula wadaagnay waxay ku kala qaybsameen hanaanka loo marayo khalalaasaha ka dhashay dalka niger wixii ka dambeeyey afgambigii milatery ee ka dhacay kii bishii julay ee lasoo dhaafay haddaba baarlamaanka ayaa waxay raaceen tale ay soo jeediyeen qaar xubnaha ka mid ah oo soo jeediyay in hanaan diblomaasiyadeed loo maro xaluhelida afgambigii milatary ee ka dhacay dalka nijer halkii faragelin milatari lagu sameyn lahaa dhinaca kalena hogaamiyaha afgambiga milatary ku qabsaday dalka niger jenaraal cabdiraxmaan tajaani ayaa waxa uu la kulmay aqoon-yahano ka socota dalka nigeria uu hogaaminayo hogaamiyaha guud ee jamiicada jibwis oo ka dhisan gudaha dalkaasi nigeria sheekh cabdiraxmaan balla waxaana lagu waramaya inay ka wada hadleen arrimo dhowra hogaamiyahan ayaa wadahadalka kadib waxaa lagu waramayaa inuu ogolaaday inuu wadahadal u la yeesho dhinaca ururka dhaqaalaha ay ku midaysan yihiin ee galbeedka qaaradda afrika ee ecowas wadahadalkaasoo xalka madambaysa loogu raadinayo xiisada siyaasadeed ee soo kala dhex gashay dalka niger iyo sidoo kale ururka ecowas wadahadalkan ayaa waxaa lagu waramayaa in uu goobjoog uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka niger cali maxamed lamina zayn waxaana isku raaceen wadahadaladaasi inay xal rasmi u noqon karayaan khilaafaadka diblomaasiyadeed ee soo kala dhexgalay niger iyo ururka ecows urur goboleedka echows ee ka dhisan galbeedka qaaradda africa ayaa dalalka ku midaysan waxay ku kala qeybsameen habka loo wajahaya xal uhelida afgambigii milatari ka dhacay dalka niger lama sheegin waqhtiga rasmiga a wada hadaladaasi ay bilaaban doonaan laakiin maalmaha soo socda ayaa suuragal ay tahay inay mas-uuliyiintan ay kulmaan dhammaan aqoon-yahanada iyo culamaa udiinka ka socday dalka nigeria ayaa waxyaaba ay kala kulmeen madaxweynaha afgambiga milatery ku qabsaday dalka najar waxay la wadaagi doonaan madaxweynaha dalka nigeria iyo mas-uuliyiinta kale ee ururka ecowas kadibna halka wadahadalada ay ka dhacayaan ayaa go-aan laga gaari doonaa ujeeddadana waxay tahay in si rasmi ah dalka niger looga qaado cunaqabatayntii ay dowladaha qaara ecowas ee ku soo rogeen dalka niger dowlada iiraan ayaa ku dhawaaqday in dhaqaalo kaga xiiran dalka kuwariyada koonfuree sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu wareejin doono ilaahi lix account oo ku yaala gudaha dalka qatar halka talefishinka c nn ee dalka maraykanka oo kasoo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda mareykanka in wafdi ka socda dowladda mareykanka iyo dowlada iiraanba ay siyaabooyin kala duwan ay ugu kulmeen toddobaadyadii lasoo dhaafay hotello ku yaalla magaalada dowxa ee dalka qatar guddoomiyaha bangiga dhexe ee dowladda iiraan maxamed rase varsin ayaa maanta war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dhaqaalaha dowladda iiraan ay leedahay ee ku xayran dalka kuhuryada koonfureed lasii daayey waxaana uu sheegay dhaqaalahaasi oo ilaa iyo toddoba bilyan oo dollarka mareykanka uu gaarayo in loogu wareejin doono akownno ku yaalla gudaha dalka qatar sidaad ogtihiin horay ayaan macluumaad ku saabsan waxyaabaha keenay lacagahan in dowlada iiraan loo fasaxo idinkula wadaagay waxaana haddii aan dib i kuu xasuusiyoy go'aankan uu ka dambeeyey markii ay dawladda iiraan ogolaatay inay sii dayso maxaabiist u dhalatay dalka maraykanka oo howlo basaasnimo ah lagu eedeeyay una xiran dowladda iiraan maraykanka maxaabiistaas ayuu heli doonaa iiraanna waxay heli doontaa dhaqaalo lix bilyan ka badan oo kaga xayran dalka kuuriyada koonfureed dowlada shiinaha waxay si weyn u cambaareyneysaa madaxweyne ku-xigeenka jasiiradda taiwan william lyg oo la sheegay inuu gaaray gudaha dalka maraykanka iyadoo oo daadad xoogan ay ku dhifteen iyo dabaylo roobab wataba gudaha dalkaasi shiinaha waxaana ay sheegeen tani inay tahay mid sare usii qaadaysa xiisada ka jirta gacanka taiwan wararkaas ayaa ugu waaweyn caalamka balse markaan aan eegno warbixinteenna gaar ahaaneed nabadgelyo baybay faranciis soo dhawaaw madaxweyne putin iyo rushian kuwaasi waxay ahaayeen ereyada ugu badan ee kasoo yeeraya qaar ka mid a shacabka dalka niger iyo galbeedka qaaradda afrika laakiin waxaa la isweydiinayaa maxal la gudboon maraykanka warbixintan waxaan diiradda ku saari doonaa waxyaabaha iminka maraykanka horyaalla muxuusa yahay doorka ciidanka africom ee qaaradda afrika sidee ayayse ahayd shaaxda rasmiga ee loo degay faransiiska si looga eriyo qaaradda afrika sanadkii laba kun iyo toddobadii gaar ahaana bishii februaayo waxaa shaashadaha dunida kasoo muuqday madaxweynihii hore ee dalka mareykanka gorge walker bush kaasoo ku dhawaaqay xiligaas in afrika a muhiimad weyn ay u leedahay washington lagama maarmaana ay utahay inay saldhigyo military ay ka sameystaan qaarada afrika mudadaasi wixii ka horeeyay arrimaha africa maraykanka waxa uu kala socday saldhigyo uu ku lahaa qaarada yurub sida jarmalka sidoo kale waxauu kala socon jiray saldhig ku yaalay isla gudaha dalka mareykanka iyo badweynta baasifiga kadib go-aankii uu ku dhawaaqay madaxweynihi horeee dalka mareykanka xukuumadda washington waxay aasaastay ciidamo u gaar ah arrimaha qaaradda afrika oo loogu magacdaray africom africom waxaa loo qeybiyey saddex qayb kuwaas oo kofergaraynaya ama inta badan diiradda saaraya dhammaan howlaha military iyo danaha qarsoon ee maraykanka uu ka leeyahay qaaradda afrika saldhiga ugu weyn ee ciidankaasi waxuu ku yaalaa dalka jabuuti kaasoo lagu magacaabo cam lemoner dowrka africomna waa mid ay xadiday xukuumada washington waxaana uu da ka kooban yahay tababaridda ciidamada dalalka ay ka howlgalaan ee afrika waxaa kaleo ka mid ah inay hubeeyaan dushan ay ka ilaaliyaan ciidamada dalalka ay ka howlgalayaan waxay ugu yeehaan kooxaha argagixisada sidoo kale sababohay xukuumadda washington ee u aasaastay ciidankan waxay tahay inay ilaaliyaan danaha iyo masaalixda dowladda mareykanka ee qaaradda gaar ahaanna ilaalinta maraakiibta ganacsi ee isticmaalaya biyaha badweynta indiya iyo badda cas iyadoo sidoo kale il gaar ahaaneed ku haynaya macaadiinta iyo kheyraadka dhex eegaaga qaarada sida yuraniamka tanii wakhtigaasi aan kasoo hadalnay faransiiska wuxuu door weynayaa saameynba uu ku lahaa qaybo badan oo ka mid ah galbeedka afrika sidoo kale faransiiska waxay ka gadoosanaayeen isbahaysiga gaashaambuurta nato iyadoo ay u arkaysay aalad ay ku danaysata maraykanka waana halkan meesha aan doonayno in aan daqiiqado dul istaagno si aan sharaxaad dheeraada kaga bixno macluumaadka aan idinka siinayno gadoodka faransiiska ee gaashaambuurta nato qofka aan ogeyn faransiiska wuxuu isaga baxay gaashambuurta naato sanadkii kun sagaa boqoida iyolidii kubna uusan soo laaban ilaa laga soo gaaro aba kun iyo sagaalkii markaasoo xukunka faransiiska uu la wareegay madaxweyne la sheegay inuu aadu ugu dhowaa washington waana nicolo sarcozi ama nicolos sarkozi sidoo kale dhalashadii africom kadib xitaa faransiisku wuxuu marwalba uu ahaa mid ku kacsan siyaasadaha washington maraykankana wuxuu marwalba uu ku dadaalaya inuu baariis uu ka faramaroojiyo maamulida qaaradda afrika isla markaana uu ku ballaariyo saameyntiisa marka laga la hadlayo saameynta maraykanka ee qaaradda kuma koobna oo keliya hubka iyo ciidamada ka jooga ee sidoo kale waxa uu ku leeyahay xarumo sirdoon oo waaweyn kuwaasoo ururinaya xogaha iyo macluumaadka muhiimka u ah maraykanka dabcan maraykanka sicad uma uusan sheegin in faransiiska qayb uu ka yahay joogitaankiisa military kansirdon iyo dhaqaale ee qaaradda balse wuxuu sicad u u sheegay in sababaha ugu waaweyn ee africom loo aasaasay ay tahay la dagaalanka waxay ugu yeedheen argagixisada kuwaasoo horay u weeraray safaaradihii maraykanka uu ku lahaa dalalka tanzania iyo kenya isla waqhtigaasi uu maraykanka uu asaasay africom dalalka soomaaliya iyo suudaan waxaa ka jiray fawdo iyo dagaalo xooggan waxaase ka sii darnaa taas in xilligaasi madaxweyne buush uu ku dhawaaqay inuu dhashay bariga dhexe oo cusub iyo istaraatiijiyad cusub oo lagu talagalay waqooyiga afrika gaar ahaana dalalka carbeed ku darso oo afar sane kadib asaasitaankii africom waxaa dalalka carabta ka dilaacay kacdoonkii guga carabta iyadoo qaar ka mid a dalalkii uu saameeyey kacdoonkaasi maraykanka uu faragelin milatari u ku sameeyey sida libiya iyo suuriya laakiin markaan usoo laabanno istaraatiijiyadda cusub ee maraykanka u dejiyay qaaradda afrika gaar ahaanna kuwa uu afka uu ka sheegtay ee qof walba aragtay sida inuu taageero faafinta wax ugu yaro xorriyadda dimuqraadiyadda iyo dhowrista xuquuqda aadanaha balse aan dul istaagno in yar faafinta iyo ilaalinta dimuqraadiyadda ee qaaradda u yimid تاني مركي لا أساس أفريقيا وحق رضا أفريقيا كدا عيلة يكو يتمن أفغان بي أو وذا كدر صو أنت بدن سرقيش إذا ما الأفغان بي هذا سيسم هي أو كويتا وبرين هو بيان أفريقيا وحنا تصل هنا نصو قادن كرنا أو ولي كيس أو هاي يهاي أفغان بي يقدم بي كدا عيد ذلك نايجر سرقيش سوا كسم هي وبرين أفريقيا سرقيش حكم كلور كتاع يا ماشة كسر رح بس يقولون كدا جمد حويني وراء نايجر محمد بازوم kaas oo lagu xanto inuu ahaa saaxiib aada ugu dhow faransiiska haddii aan ku siiyo macluumaad kale oo muhiima wax badanna iftiimin doona inta ugu badan saraakiisha afgambiga samaysa waa ilaaladii madaxtooyada waxaana dhammaantood tobabaray oo qalabeeyay ciidanka africom ee maraykanka ku darsoo taniukii washington waxay ciidamada niger ku maalgelisay adduun gaaraya shan boqol oo milyan oo dolarka maraykanka intaasi keliya ma ahan dalka niger waxaa ku yaala saldhig weyn oo ciidamada maraykanka qaas u ah sidoo kale maraykanka waxay saldhig milatery oo dhanka cirka ay ku leeyihiin magaalo lagu magacaabo agaadiis oo niger ku taalla waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay saldhigga cirka ee ugu weyn ee maraykanka uu ku leeyahay qaaradda miisaaniyadda sanadkii ku baxda saldhigganna waa labaatan ilaa iyo soddon milyan oo dollar taasoo ka dhigan in wax walba oo ka dhaca niger uu maraykanka si aada uga warhayo marka aan sidaas leenahay waxaan ula jeednaa maraykanku inuu ogaa kana warqabay xitaa ka hor inta aan la afgambin garabkii faransiiska ee maxamed baazuum waxaa kaloo taasi tusaale loogu soo qaataa sida uu baahiyey wargeeska wall street journal in maraykanka wax wara uusan ka dhihin arinta afgembiga sidoo kalena muwaadiniintiisa uu ku wargeliyay inay si nabada ku joogi karaan dalka niger oo dhibaata aysan qabin waa dhab maraykanku waa dhalieciya afgambiga niger balse ma uusan joojin kaalmadii uu siin jiray sidaase daraaddeedna falanqeeyaasha waxay taagan yihiin maraykanka qaaradda uma uusan imaanin ilaalinta dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha balse waxa uu u yimid si uu gumaystayaasha kale gaar ahaana faransiiska uu si dadban oo aan toos ahayn uga eryi lahaa qaaradda si uu isaga keligii uu ku noqdo uo u daldasho khayraadka iyo macaadinta ilaahay uu ku manaystay dalalka qaaradda afrika gaar ahaana galbeedka afrika laakiin hadda waxaa qaaradda afrika kula loolamaya dalalka shiinaha iyo ruushka uu arki karayo inay yihiin cadowga koowaad ee maraykanka uu la dagaalamayo waqti xaadirkan waxaase la isweydiinayaa sidee ayuu maraykanka kaga ilaalin doonaa galbeedka qaaradda afrika ciidanka fagner iyo ciidamo kaleba markaad aragto siday wax u socdaan sow lama dhihi karayo tanina waa mid ka mid a fursadaha iyo taatikadii maraykanka uu degay inuu faransiisku ka saaro galbeedka qaaradda afrika qaybtoos aragtidaada ku reeb oaad mahadsan tahay guud ahaan falanqeyntii qaybtaanna waa naga intaa mid